Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xerada tababarada ciidanka Hiilweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadam. Kormeerka guddiga qiimeynta xiriyaha ciidanka xoogga dalka oo madax u yahay wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ay maanta ku tageen dugsiga Hiilweyne duuladka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qayb ka ahaa qorshaha lagu horumarinayo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa la kulmay saraakiisha ayagoo ka xog wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ka howlgala deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, waxayna ku soo wareegeen qaybaha ka kooban tahay xerada Hiilweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareygaas Cabdiweli Jaamac Gurd oo la hadlay askarta ayaa u sheegay in ciidanka xoogga dalka dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono. Xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa soo xiran, tuuga waa soo xiran, muddo waa jiraysaa yar oo soconaysaa inta la iska qarinayo oo la soconayo oo been laysku sheegahay, laakiin waa la iskaga daba tegahay. Wallaahi billaahi tollaahi kitaab jaamaca soo maaha. Wallaahi inaana qabiil yeelin, inaana tuuganimo yeelin, inaana goysmo yeelin, inaana yeelin in laysku dul noolaado, inuu nin intuu muxuu ahaa ninka kale ku dul noolaado inaan la yeelin. Wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in baahida jirta wax laga qaban doono, islamarkaana ciidanka looga baahanyahay inay waajibkooda gutaan. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya wixii hore inaan wax ka bedelno. ciidankii sharafta iyo haybadda lahaa oo Soomaali lahaan jirtay in lasoo celiyo. ciidanka sidoo kale xuquuqaadkooda siduu xogayaha uu ka sheegay xuquuqaadka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed inay helaan. Isla sidoo kale waxaa agsi ku ah in xuquuqdii uu qaranku ku lahaa lagu fasadgareeyo oo lagu korjoogteeyo, lagula xisaabtamo wuxuu qabtay iyo wuxuu qaranku u qabtay iyo meeshu uu markaasi uu ka taagan yahay in lagula xisaabtamo meeshu ay ku jirtaa. Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in xerada caanka ee Hiilweyne ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono. Xarooyinkii iyo meelihii ciidamada itisaalaadka ay u laheed ay ku noolaan lahaayeen ama shaqadooda waajibaadka qaran dastuuriga ay ku gudan lahaayeen in la dhiso. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha noogu qiimaha badan oo ciidanka lagu tababaro. Waxaa kale ku yaala qaybtii kale oo ii sheegay gantaalada tangiga ku yaala. Marka sidaas daraaddeeda waa laba xaro waxay ahaan jirtay qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Sidoo kale annaga waxaan rabnaa in aan rajaynayna Ilaahayna ka baryayna inuu noo fududeeyo in la soo celiyo sharaftii bilicdii markii hore ay lahayd iyo kaba sii fiican. Mas-uuliyiinta kormeerka sameysay ayaa sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay kula kulmeen maamulka degmada kan gobolka ayagoo ugu xog waramay amniga deegaanka. Wasiirka sidoo kale waxaa kormeerkiisa ku weeliyay xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Baleyska kan Isluubta, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda NISA iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.